iyadoo todobaadadii lasoo dhaafay ay shaqaaqa ku dhex martay qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada garbada dara oo kasoo kala jeeda laba beelood oo ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan magaalada garbada dara oo ay hadda xaaladeedu degan tahay ayaa waxa maanta warbaahinta la hadlay guddi ka madax bannaan labada dhinac ee ay shaqaaqadu dhex martay oo kaashanayay muddadii ay hawshaasi dhexdhexaadinta ku jireen laamaha amniga iyo xubno ka mid ah culimada magaalada ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dhibaatooyinkii ka dhacay dagaalkii dhex maray dhallinyaradii iska hortimid ee kasoo kala jeeday labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay iyo halka ay hadda xaaladdu taagan tahay. Waxaana iyagu hadalka iska daba qaatay fariin gaar ahna u diray xukuumadda Soomaaliland hadalladoodii ka mid ahaa: bismillaahi raxmaani raxiim, annagu ku ah guddi reer garbadadar ah kana waramana dhibtii ka dhacday garbadadar labiyo labaatankii bishii afraad dhibta ka dhacday beeraha degan garbadadar laba reer oo ka mid ah oo halkaa dhigaay dhibtaasoo ay sameeyeen dad maatiya oo dhalinyarihii ay sameeyeen waxa laga tashaydaynahan ahayn. Dhibtii dhaawacyo badan bay keentay, dhibaato fara badan bay keentay, khalkhal nabadgeeyay keentay. Anagu waa guddi dhexeeye ahayd iyo gurmad sameynay ku gurmanay. Gurmadkaasi dowladda waa meesha gurmato xagga gobolka Seeshelel waa laga yimiday, Diriirana waa laga yimiday. Guddigeeda dhexeeye ahayd in labada reer midnaba ahayn baa ku gurmatay. Nabadgelyadii waan qabannay, waana dejinay. Dadkiina dhib dhex martayna waan iskugu yeernay. Markaan iskugu yeernay labadeediina odayaal baan labada dhinacba uga yeernay si nabadgelyada loo qabto. Dhibta dhacday wax dambo ku biira ayna u dhicin, darteed baan u samaynay shirka yaran jaraa'id. Wuxuu daaran yahay labada qodob oo ah bal warbixin inaan ka bixino dhacdo ka dhacday garbadadar 22-kii bishii afraad ayaa waxaa isku dhacay dad xamasa oo labada dhinac ee dega garbadadar qaybo ka mid ah hoose garbadadar Soomaaliland baa degtay. Waxaa isku dhacay markaa dad xamasa oo Cabdilla Gadiid iyo Cismaan Muuse kala ah hawsha soo durugtay oo dumarkii iyo caruurtii iyo ragii waxba ka soo dhan baa ka qayb gashay dagaalka. Waa shiidiyo iyo budiyo nabaw ku qaadan kara iyo dila qaatay kulay dhaawac ayaa kala gaaray. Waa la soo gurmay dowladda Siilacna waa laga yimiday oo talyaha qaybta yimid gabina waa laga yimiday dadkii wixii dambi lahaa waa lasoo qabtay halkii magacooda la gartay. Way kala sifeeyeen booliisku sidaa hore sheegeen 12 qof baa loo qaaday geeyay oo lagu xiray. Marka anagu guddi ahaan hawshii kama aanan hadhin, waanu sii wadnay hawshii dhammaystirkee iyo sidii aan u sii dee socon lahayd aanu beelihii isku soo jiidi lahayn baanu ku jirnay. Ilaa maanta wadnay 13-kii bisha waanu isku keenay labadii beelood, waanu wada hadashiinay. Waxaa markaa taagnay waxay ahayd in deed la kala qaato oo kow furihii la bixiyo oo ma furihii bixiyo oo dib wixii aw geystay aw dee qaato. Way kala qaateen oo ma furihii buu bixiyay, deedii buu bixiyay bariggooyadii dhaqankii Soomaalida. Kadib waxay ka wada hadleen maxaabiistii xidhnayd, way ka wada hadleen oo in la soo daayo ayay ku heshiiyeen. Waa la soo daayay xorriyadooda haystaan iminka. Arrintii anagu waanu sii wadnay shalay u dambaystay laba maxaabiistii maxaahay dhaawacyadii ayaa la hor keenay. Ninkastaba la wareegay wixii uu geystay ayuu la wareegay, iyadaa mid haddeed wixii haray sii wadanaya hawshii oo dee xaq iyo maxkamad iyo wixii dee qof hadda u geystay. Dee dadku iskiin maahay, dadna waa la xaqi doonaa. Dadna dad ee qoday xagatay iyo ku wax yar dee gaadheen bay kala ahaayeen. Dhanka kale, guddidan dhexdhexaadinta beelaha diriirtu dhex martay ayaa waxay carabka ku dhufteen in mid ka mid ah beelaha shaqaaqadu dhex martay oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in amniga magaalada garbadadar uu kala xidhan yahay oo aysan jirin wax nabadgelyo ahi, iyo in uu maleeshiyaad hubaysani ka jiro magaalada garbadadar
وحنا جديدا أوجنا في كله فتي هذا الكاسي وحبا كما جيرانا كتير ما أنتي أي رهدين أوحش إيرو شوشن لوك هاني أو اسمك أقول في اللباب هاي وشك جرائدنا قبلنا صوبوها نشير جرائد أو لبادي بيرار ميت كاميديشي أي قباتاي أو أبنى إيرينتا مايرك مايرك هو دي مامو تخلي والله إيريا أما حق هنغوتو أما حق برها نغوتي أما كحل ماين هو مايركو دي قد بدع صوها الملايشيا مقاشي دي ملايشيا قدكو سيقانا وعيدا فويسان أو دي ميل دي قرو دي جر هذا تاسم الجرتو أما قول بدع قول منا هين بعضين نصوى بيش وريب شيئين تلا بعض لا يحق الحران أو ميالك الحران إما جرتي دادكو بيها ويدا أبيانو ويوضا فبيان قولك لابانا كاسوها قولك صدحا يوحو يهي وبعض عن ديريو مركا روحا ليهي دوده وبرصاب خوه ريو ودقمد الحكومة وبرصاب كسلل سيلا مدونة موليد يو سيركا رمها بودها مدحونا كحيوين فمدحوينها وحنقاء الصنعنا دقمد واحد دقمد بالعرم واحد دقا سوميلا ودبا ودكتا waxaa baahan yahay dawladdi gaarina male booliski waxa uu cadilayeen gaari si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horeysay ay ka dhacday magaalada Garbadadar khilaaf soo kala dhex gala dhalinyarada ku nool magaalada Garbadadar kuwaas oo ay ku kala saftaan wa Mustafa Hussein Abdi Mustafa Garbo wararka telefishanka sahan magaalada Garbadadar